إذا ما قالني ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني فكيف أجيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا. ولا ليرسين أكسون هاي بشي وجوه رئيسي سنة كإسلام كا يينو قلي إلهينا قرآن كوحي نوغوش يغي سنة كإسلام كي وحويان تاريخ الهجري والله بيه طبعاً بلودوي محرم وبشنا إنه يجا قلايا يقبل ما بش ذي الحج حجنا ويكون ما تا ذي الحج وبش الله بيه طبعاً بشنا محرمنا وبش كوبات سنة كإسلام كوي بشنا واحد إلى هاي فضائل بإلى هاي نبي قوس سومي جري بشنا سمن جاهلية هي إسلام كبا بشان والا وينين جريو في لها حرمة لبه كميتاي هاد ديان إسحسوس إنو واحد موذادات كبادن كيسو إنان وحويا في لها إسلام كواحي ركايا قال رمضان كا يبيش حجك عرفا إنو لهنو إنتا ما بايدات كبادن كيسو كايا قالنا هاد ديان إسحسوس إنو وإنتا تقانان حسوس نقطو إنت أنا قلنا برشاو نغطو محرم باكو يا وهر الرئيسة سفر باكو حيقة ربيع الأول باكو حيتة ربيع الثاني باكو حيتة جماد الأولى باكو حيتة جماد الثاني باكو حيتة رجب باكو حيقة شعبان باكو حيقة رمضان باكو حيقة صنفر باكو حيتة وأذو القعدة باكو حيتة عرفاء وقضم بيسا لابي يطوك بلوض هل كاسي مركا كون ليه وحنا السميعي سنة كان مركا إسلامي هجري أصحابتي مركا عمر بن الخطاب ماذا حضوها مركا والله قلت الشري تاريخ الإسلام كان لقلت الشري هل كيما نكبلونا هل كيما المركا بشيبا نكلقنا تدبع وحي سوجيديين إنا لرشاد النبي محمد لقبلاه هجري لا أنا لقبلان لرشاد النبي محمد سيدا كريستان كبار لرشاد النبي عيسى أي كو غي لهذين إنا حضا المسلمين نهاي إنا قولا لرشاد النبي محمد وحاوي أكبر لونه تا وحاوي يوالا قبي يديلي ووحا ليلي سو قولا ضاو أكان مينو مركان نصارى لعا نبي محمد نيلي من تشبه بقوم فهو منهم قولنكا قولا ضا اسكو اي كيسيا دي قولا آني دان اسكو دينا هاي نمر حضا إسراعيسو إيه كم يتبوي الرسول وحو الرسول كو يخالف اليهود والنصارى وريا قال لا شدة ترسل النبي عيسى نقول لا شيء نبي هذا دان ترسل له صوني ما كا وحوي ما ينال راعين ورسول كم ينال خلافين بعد هل كان الله قبل أبا أصحابتي وحي سكوا فقيان هجرة ذا مركي النبي قوم كك هجروا ذي ومدينة ثقي تاريخ لا سوحوية المركة تاريخ الإسلام كهل قد لقبالي تيبع لقوه الشيئي تاريخ لنا إسلام كمركة هجريه وتاسوية لقو ترسان عيو فوائد فربضان بان الله هلي نبقي أصحابته مضي يقو ضعيفة ولقو قم يستمكا يهجرودين مركة هجرودين وحي مركة قارين فوائد فربضان بي هجرود قارين نحاي مركي مدينة يتجر هي مدينة سيف عم بيسول لويان قلنا ذي أنصار تاهي وحوي الرسول كي مهاجرين في مركا أوجر جاري النبي محمد يلي هذي تذكر وتو راعه أنصار نيا وتر راعه أنا هنا قلنا ذا أنصار يتبع يا الواحد ذا راعيا سي دين تاهي وحوق ترين النبي بيسول لويان هذي أين هجرة وجرين وحبن جعلان لها لمن كان أنصار إن المركا كان أحد لمن كان أنصار النبي جا وجر جاري دينته وجر جاري إن كم يضغطوا يا من جعلان لبي الرسول
marka hijrada amal saaliha oo ilaahay loogu dhowaanayahay ninkan hijroonina uu dambaabayay ninkii hijroon kara een hijroonina uu dambaabayay quraanka ilaahay wuxuu ku sheegay waman yuhaajir fii sabiilillaah ruuxa marka jidka ilaahay u hijrooda wuxuu helayaa meesha uu ciriiriga ugu jiray meel ka waasacsan oo ka xoriyo badan yajid uu helayaabaa ilaahay meel ka fiican kolkaa waxa weeyaan ruuxa waxa la qaaliya muslimka rag iyo dumarba waxa la qaaliya diintiisa meeshuu diintiisa xoriyo ku waayo diinta islaamku waxay ku waajibinaysaa inuu ka tago ka hijroodo markaa intuu ka tago diintiisa qaaliga maxaa yeelay nebi maxamed makuu ku dhashay degaankiisii bay ahayd iyaduu ugu jeclaa maalintuu ka baxayeyna wuxuu yidhi makaay adaan kuugu jecelahay haddaan laiga kaa saarin weligay kaamaan baxeen waasu waa degaankiisii masqadu ra'sihii weeyi kol halkuu waxa weeye markaa ku dhashay weeyaan laakiin waxa kala qaali noqday hadday degaankiisii tahay hadday solkii tahay hadday wax kastoo jecel yahay tahay diintiisaa kala qaaliya markaa diintiisa iyo caqiidadiisa yuu meel uu xor u yahay uu la tegay madiinana markaa uu tegay deedna markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkii markaa hijroonayay wuxuu ugu bishaareeyey hijrada sawaabka iyo ajirka iyo camalka saalixa ee wanaagsan ee ilaahay loogu dhowaanayo inay tahay nasr iyo gargaarna markaa laga helay markaa waxay dowladda islaama laga dhisay halkaa xoog lagu yeeshay rasuulku markuu xoogaysana rogaalcelin uu soo celiyey maka markaa uu ku qabsaday isagoo maaragtay kelidii iyo abubakara iyay maka ka baxeen nasiib wanaag wuxuu soo noqday isagoo 10,000 wata shalay kelidii buu ka baxay isagoo cabsanaya iyuu ka baxay abubakaroo qura wehelinayay madiinana rogaalcelintii wuxuu ku soo noqday isagoo 10,000 oo ciidana wata markaa ilaahay waxa weeye hijradii wuxuu uga dhigay fadxi iyo nasri weyn iyo gargaar weyn buu markaa ku helay waxaana markaa shardi ahaa oo hijrada markaa ilaahay u gargaarayay ruux waliba niyo wanaagsan inuu ku hijroodo nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inama alacmaalu biniyaad waxa weeye aan camal kastoo wanaagsan maxaa saldhig u ah niyadaadood markaa wanaajiso ikhlaaska ad ilaah dartii ula jeedo saasuu nebigu yidhi dadkiinii soo hijrooday-ow faman kaana hijratu ilaahi wa rasuulihi uu yahay hijrada iyo rasuulka sawaabka iyo ajriga iyo qiimaha ay leedahay waxa weeyaan ilaahay agtiisaad ka helaysaa dalkaagii waad ka timid waad soo hijrooday soo maaha sababtu waa maxay liwaji illaah ilaahay agtiisaad wax ka helaysaa waxaad u timid markaa intaad hijradii waxa weeyaan suuradeedii isku ekaysiisay yaad wax kale niyaysan tahay ilaahay uu ku daalacanaya uu ku arkaya ilaahay waxa weeyaan waxba kama qarsoona ilaahay aayad qur-aan wuxuu ku yidhi alaa yaclam man khalaqa huwa allatiifu alkhabiir ilaaha khaaliqi makhluuqaadkiisa uu ogyahay ilaahay caliimu bidaati suduur weeye qalbigaaga wax ku jira ilaahay ogyahay inkastaba khayrka waxa weeye had muujisid inkastaba siigada had isku qarisid inkastaba nin wanaagsan iska dhigtid waxaad halkaa ku niyoonayso ee niyadaada ku jira buu ilaahay daalacanaya deedna rasuulku wuxuu yidhi ninka ilaahay rasuulkiisa usoo hijrooday niyadiisu sidaa tahayow waad guulaysatay oo waad liibaantay ninka intuu yidhaahda waan soo hijrooday wax kale niyaysanow waxaad niyaysatay unbaad leedahay ilaahay agtiisa waxba kuma lihid xadiidka sababtiisuna wuxuu ahaa faman kaana hijratu ludiya wa imraati yankuxa fa hijrat ilaa maa haajara ilay nin baa markaa waxa weeye gabadh jeclaaday ree maka ah waxay tahay anigu waan hijroonaya rasuulkii baan ka daba tegaya halkan anigu waxba kuuguma dhammayn karo haddaad iga daba imanayso xagga haynoo ahaato ninkii isagoon hijradii saxeex ahayn ee wanaagsanay isagoo niyaysnayd iyuu gabadha aawadeed halkaa u tegay dee rasuulkii baa ilaahay uu ogeysiyey inta maaragtay daacad u soo hijrootay iyo inta marka adduunye iyo maaragtay gabadhu doonay u soo hijrootay yaa ilaahay rasuulka u kala sheegay rasuulkana usluubkiisa wanaagsana waxaa ka mid ahaa ninka qaldama hebelo waad qaldantay ma odhan jiray ee qaladkuu sheegi jiray deedna ninka qaladka ku jira yaa markaa is ogaan jiray nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man kaana hijratuu hijrada uu madiine u yimid lidunyaa adduunyuu u yimid
oo imraatan haweenay buu yimid yana ka xawaa u guursado oo waa gabadhii kula balantay Madiina halkan makaan waxba kugu dhameyn maaye Madiinaan tagaya oo rasuulkii baan ka daba tagaya haddaad markaa ay doonayso halkaa igu kaale isagana haabkiisaba kuma jirin oo ilaahay rasuulkiisa u hijroode maadaama gabadhii Madiina kula balantay dee gabadhii kula balantay ka daba tag asxaabtii inay markii hijrooteena uu isku darayo cidnilka maratay si daacad u soo hijrootay buu iskaga dhigay kolkaasa markaa la tilmaamo leeyahay haddaad adduunyo u timid adduunyuun baad leedahay haddaad gabadh u timina gabadh un baad leedahay laakiin hijradu qiimaha iyo sharafti ay ilaahay agtiisa ahay taa waad ka qaltaan leeyahay haddaba ruux kastana waxa la lahaa markaa inaad hijrootaa waajib ay ku ahayd waxa diintaada wax walba ka qaalisan waxa weeye dalkaaga ha eegin oo dadkaaga ha eegin oo salkaaga ha eegin waxba ha eegin diintii caqiidada kaaga qaalisan haddii caqiidadaada waxa weeye aad xurriyo u weydo meel ay xurriyo oo maalayaad ku heliso markaa tag baalid ikhlaas baa markaa camalkii saaliha ilaahay wax kaga ilaahay wax kaga aqbalaya saasaa haweenkii soo hijrooday ilaahay nabi maxamed wuxuu amray haweenka inuu imtixaano يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات هؤلاء المؤمنين تمركي كوي مادان مهاجرة يقول سو هجرولي فامتحنوهن هؤلاء امتحان هؤلاء بارد قصمة ما إلهي الرسول كي سيو سو هجرولي وضاعت عد بي اوي مادين بسيو جيدة كليلي نبي إساقا آيات دا كو عمل فرية هؤلاء كي هو امتحان اي وحولها مصيد دا عد نوغوت مادين ما إلهي الرسول كي سيو هجرولي mise waxay adiyo doon baad lahaydeen mise dalxiis baad lahaydeen mise raggiinii inay qabay baad ka soo cadhooteeno dad baad ku timaadeen halkan intaasuu nabigu weydiinay calayhi salaatu wasalaam haweenku waxay ku jawaabayeen waxa weeyaan ilaahay rasuulkiisa aanu soo hijroonay daacad baanu nahay ragga iyagina kamaanaan soo dudin adduunyana umaanaan iman dalxiisna umaanaan iman ilaahay rasuulkiisa oonu jecelahay baanu u soo hijroonay culimadu markii halkaa waxay yidhaahdeen waayo hijradu asbaab bay leedahay asbaabta markaa la helo waynaad hijrootaa waxaa ka mid ah halkaad ku nooshahay ilaahay rasuulkiisa lagu caaya waxna kama qaban kartid ka hijrooyo iskaga tag meel ilaahay rasuulkiisa lagu aflagaadaynayo ha joogina iskaga tag waxaa kaloo maalmaalasay diintaadi aad xorriyo u weyday iyo caqiidadaada u weyday iyadana iskaga tago sida asxaabtii rasuulka ay u tageen meel ay diintoodii ay xorriyo u heleen marka iyana hijro waxaa kaloo hijroonaysaa halkaad ku nooshahay waa meel ila dhaqaale dhaqaal wada xaaraan yahay maba helaysidba ila dhaqaale oo xalaal maba helaysidba dhaqaalaha dalka yaala idil boqolkiiba boqol waa xaaraan iskaga hijrooyo meel dhaqaalihiisu xalaal yahay baad u hijroonaysaa meel halka waxaa kaloo marka aad hijroonaysaa meel naftaadi baad ammaan ugu weydi ama waa lagu xidhi ama waa lagu dili ama waa lagu jirdili iskaga iyadana iskaga hijro waa lagu binay sharaacada islaamka iyadana ka hijro waxaa lagu hijroonaysaa maalkaagi waa lagaa dhacayaa ammaan uma helaysid iskaga hijro ubadkaagi iyo ooridaadii baa la dhibayaa iskaga hijro intaasoo idil waa iska wada hijroonaysaa meel culimmada iyo dadkii ahlu khayrka markaa lagu caayayo lagu aflagaadaynayo lagu dhibaayo iskaga hijro meel dhibkii waxa weeyaan ilaahay raalli ka ahayn oo idil lagu samaynayo idil iskaga hijro intaasoo idil haddaad marasa intaasoo idil hadday kugu dhacdo ood hijroon weydo adigoo hijroobi karaaya daalim baa tahay ilaahay muxuu yidhi إن الذين توفوا الملائكة ظالمي أنفسهم كوا ملائكة نفسها كغاليسو يقول ظلمي سمعي دي ملائكة وحاولون أسا فيما كنتم والمحاضة هيدين ملائكة وإلا حضيسا سواشن ويدين ليسا ومحاضة هيدين محاي أورانا يعني كنا مستضعفين بان محاي كوا اللي قميسو اللي أودي أشي أولو ما لان تمر لحاي بان محاي محاي ملائكة وجواتا أرام تكون أرض الله واسع وهداد أود ويدين awood wax iskaga celisaan haddaad weydeen miyaad arladu waa waase dhulka ilaahay waa waase maxaad u hijroon weydeen maad hijrootaan daalimiin baa tiin haddaad hijroon weydeen maxay diintiina wax walba ka qaalisan maad diintiina la hijrootaan saasaa la odhanaya sidaa daraadi waxa weeye markaa meela meeshii aad cidhiidhi aad ku gasho ilaahay wuxuu ku leeyahay dhulkaygu waa waase waa waasic weyn meela meeshii diintaada xor ku ah unbaa wadankaagii ah
meel meesha diintaadaad xorriyo u weydo walow halkaad ku dhalataba aadee ilaahay agtiisa qiimo kama leh. waxaad qiimo leh meeshaad xorriyo ku helayso diintaada, dadnimadaada, maalkaaga, ubadkaaga, ooridaada, meeshaad xorriyo ku helayso halkaasaa waxa weeye kuu fiican oo markaa ilaahay lagu xusaayo ood ilaahay xorriyo uga caabudayso. ilaahayna waafajiyo xorriyada caqiidada, xorriyada diinta, hijradu faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay. wacdigeena intaas uu dhan yahay. asalaamu calaykum. وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.